assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada warka telefishinka s r t v qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ee magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxaa maalinta berriya ka furmi doonaa kulanweynaha 29aad ee waxbarashada heer qaran qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka deegaanka ayaa sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka soomaalidu ee sannadkan dhammaaday ee 2011 ay wax weyn ka qabatay ee xoriyatulqowlka nabadgelyada horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo ganacsiga waa tahay daawadayaal qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan kuna soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan ee magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida ayaa waxaa maalinta berriya ka furmi doonaa ee kulanweynaha 29aad ee waxbarashada heer qaran sida warbixintanu inoogu sheegay wariyahayga xasan maxamed kulanweynaha 29aad ee waxbarashada heer qaran ee dalka ayaa waxuu berri ka bilaabmi doonaa magaalada jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka soomaalida waxaana xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka soomaalida ka qabsoomay kulan ay kasoo qayb galeen wasiiradoolayaasha waxbarashada ee dalka iyo wasiirada waxbarashada ee dowlad deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka uu dalku ka kooban yahay ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey mudane cabdulaahi maxamed oo ahaa wasiirka banaynaya xafiiska oo loo bedelay xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowlad deegaanka soomaalida maanta waxaan isugu nimid shir aan uga wada hadlayna oo qaabkaan ugu diyaar garoobi lahayn shirweynihii waxbarashada ee heer dal kaasoo sanad walba lagu qabto deegaan sanadkaana waxaa lagu qabanayaa dowladda deegaanka soomaalida marka hadda xagga waxaan isugu nimid dhammaan xafiisyadii waxbarashada ee deegaanada iyo wasiiradii iyo wasiirada ku-xigeenadii heer federaal si aan uga wada hadalno istaataska meesha ay wax marayaan iyo xaaladdu si ay tahay iyo diyaar garowgii iyo meesha ay wax inoo marayaan shirkaasoo insha allah si caadiyan ee berri noogu furman doona dhammaan deegaamadii oo dhannaawad bay kusoo galeen waxaan rajeynaa insha allah inay si guul ah uu noogu dhammaystirmi doono mudane garmow hulka oo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee dalka waxuuna ka hadlay qodobada laga hadli doono kulanweynahani muddada 3 maalmood ha socon doona kanagajemarodasostakatakanatemikoyo ye hayadananya ye tamarta gubayen bajijiga linjamirno berriyada bilaabo kulanweynaha 29aad waxbarashada oo socon doona 3 maalmood ee soo socota ayaa ka bilaabmi doona magaalada jigjiga kulanweynahan ahamiyadiisa ugu weyn waxay noqon doonaan maxaajendayaal ta koowaad waa warbixinta waxqabadkii waxbarashada ee sannada 2011 waxaa kale oon ka wada hadli doonaa qorshayaasha waxbarashada ee sannadka 2012 sidoo kale waxaa lasoo jeedin doonaa cilmi baaris ka hadlaysa tayada waxbarashada ee ardayda iyo ta kale sidaan wada ognahay maadaama oo qorshaha waxbarashada ee fog sannadka 2012 ficil ahaan loo gudbin doono ayaa laga wada hadli doonaa jihooyinka ahamiyadda la siinayo sidoo kale waxaa laga hadli doonaa bilowga qorshaha waxbarashada ee lasoo diyaariyey sidaa daraaddeed maadaama si weyn loogu diyaar garoobay kulanweynahani waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid si wanaagsan u hirgala waad mahadsan tihiin geesta kale wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka soomaalida mudane jimcaali axmed ayaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgal u jeediyay hadalla soo dhaweyna iyo ajidayaasha lagu hadli doono kulanweynahani waxbarashada ee heer qaran ugu dambeyntii kulanweynahani 29aad waxbarashada heer qaran ee dalka ayaa muddada 3 maalmood ee soo socota waxa uu ka socon doonaa magaalada jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka soomaalida warbixin ay maalintii shalay soo saartay laanta socdaalka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa lagu sheegay inaysan deegaanka soomaalida ka jirin walaac dhanka nabadgelyada ah taasi oo sixitaan u noqonaysa qoraalkii ay dhowaan soo saareen waxaana istuudiyaha igula sugan mudane maxamed maxamed colaad oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka saxaafadda digniin socdaal oo wakaaladda socdaalka maraykanka waaxda arrimaheeda dibaddu waaxda arrimaha dibadda ee maraykanka wakaaladiisa socdaalku ay soo saartay oy uga digayso muwaadiniinteedu inay u socdaalaan gebi ahaanba deegaanka guud deegaanka soomaalida iyo meelo kale oo caqabado iyo xaalado amni ay ka jireen arrinkaasina wuxuu ahaa arrin aan aad uga xukumnay ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaanba deetana ay keentay arrinkaasi inaan si cad iyo dhawaaq dheer aan ku muujino inayna arrinkaasi ka turjumin xaalada amniga dhabtaha uu deegaanku sugan yahay arrinkii safaaradda maraykanka anagoo isticmaalayna hay-adaha maaragtay habboon arrinka kala xaajoon karaan kala xaajoonay sidoo kalena
si maareeyay publicly aan arinka maareeyay saxaafada iyo warsaxaafada iyo waxa ka soo saarnay iyo wareysiyo deetana waxa keentay arinkii inay arinkii dib u eegaan safaaradda Mareykanka ay jawaab fiican ka markii dambe u gudbisay hay'adooda kale amniga ee khusay arrimahan toylaatinkii bishan aan idhaahday August oo shalay ah iyo waxa ka soo saareen digniin cusub oo xaalad rasmiga ee amniga deegaanka ka taagan ka warbixinaysa taasoo sheegaysa deegaanka in wax caqabado amniga inay ka jirin aan ka ahayn meelo yaryar oo magaalooyin xuduudaha ku yaalla Soomaaliya la wadaagno oo ay dhici karto in kooxaha argagixisada ka dhaqaaqo xagga iyo jamhuuriyadda Soomaaliya inay maadaama ay qabaan rabitaan iyo damaca in Ethiopia gudaheeda ay ka geystaan dhibaatooyin inay ka taxadiraan keliya ayay ku kooban tahay digniintaasi haddana waxay digniintaas sidoo kale la socotay deegaanka intiisa kale xaaladda amnigu ay tahay mid la tagi karo la socdaali karo ayna ahayn maaragtay tii joojinta ahayd ee doorka hore ay soo saareen oo kale sidoo kale kuma jiraan maaragtay xaaladii amniga hadda ka hor digniinta hore lagu sheegay laakiin aan deegaanka ka jirin sida inay ka jiraan maaragtay kooxa hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqa iyo hawlgalla ka dhana oo ciidamada Ethiopia ay sameynayaan inay jiraan rashbado iyo kacdoono shacab iyo sidoo kale inay jiraan isku dhacyo qowmiyadeed oo ka taagan xuduudda deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida arrinkaas kadib markaan la wadaagnay inayna xogta rasmiga deegaanka inay ka turjumaynin hadda waxay ku soo koobeen keliya meesha keliya xaalada amni ka jirta inay tahay in dhibaato ka dhici karta magaalooyinka xuduudaha ku yaalla keliyaate ee laakiin caqabadaha amniga kale ku xusnaa hadda diiniintii hore ay hadda ka hor soo saareen waxay ku muujiyeen tan cusub inayna hadda ahayn xaalad amni ama caqabad amni oo deegaanka waqti xaadirkan ka taagan arrinkan aad baan ugu bogaadinaa tan ay xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba waayo waxay wax ka taraysaa dhibaatadii hore iyo dhaawacii hore loo geystay muuqaalka iyo maaragtay warkii aan rasmiga ahayn in ka turjumaynaa xaaladda amniga deegaanka waaxda socdaalku maadaama markii hore ay warbixintaas ka soo saareen iminka bal xaalad noocay ah ama jid noocay ah ayay ku ogaadeen baan dhihi karnaa in deegaankeena ay nabad ka jirto hay'adaha amniga Mareykanku sidoo kaleba ila badan bay xogaha ka helaan marka waxaan qiyaasaynaa in xogaha ilaha rasmiga ah xogahooda ay ka helaan iyo wixii su'aalo iyo xogina anagu u gudbineen dhinacyo ay kala wadaagnay inay tahay midda ugu weyn sababta inay xogtan ama digniintan cusub ay ka soo saaraan aad baad u mahadsantahay mudane aynu ku sii socono qodobadeena kale ee qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka deegaanka ayaa sheegay in xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida sanadkan dhamaaday 2012 ay wax weyn ka qabatay xurriyadda qowlka nabadgelyada horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo ganacsiga xukuumaddu intii ay jirtay sanadkii ay jirtay waxa ugu weyn ee qabatay waxyaabaha ugu waaweyn ee qabatay markaan ka hadlo waxa koow horta lambar koow ah xurriyadda qowlka waa lambar kow dadkii cabuursanaa yaa xor noqdo ruux waliba wuxuu doono uu iskaga hadli oo una ninna ka cabsanayn caawa inaan lala baxo oo si xor oo xor ah oo xor ayaa loo hadlaa wax dhibaatiyana ruuxa ma soo gaadho waa koowaata ugu darayd lambar laba xukuumaddu waxaa kale oo ay ballaadhisay ganacsigii xidhnaa ee shaqsi qudha uu shaqaysan hayay ayaa iyadana siduu doono shaqsigu uu u soo gashan karaa ganacsigiisa taana horumar bay dowladda suubanay hadda jirtaay si xaq ayay dadkeedii ka dhigtay horumar bay taana ka gaarsiisay ganacsigii horta ahaabay yaa nin waliba suu doono u ganacsadaa waxaa kale oo iyadana ay dowladdan tada hadda jirtaay ay iyadana lambar kow ku qaaday wixii qabsoomay dalka ka qabatayna si cad bay dadka u soo hor dhigtaa waxaan qabsoomin maba qabsoomin waxaa weeye mashaariic badan oo waaweyn oo hadda qabsoomay oo deegaanka nabgeed kolkaan ka hadlo gobolka nabgeed eega socda ama horey loogu qabtayna way jiraan oo waxaa weeye garbo oo kale eega isbitaalkii weynaa baa laga dhisaa sida xeel weyn oo kale intaan arka oo mashaariica laga fuliyaa maamulkii annaga naloo keenayna sanadka intii yarayd ay joogeen sanadkii eega ahaa labaatan mashruuc ay qabteen oo sidii ay u qabteen ku dhammaystirmay baa jira iyaguna xukuumadda hadda ka raamata deegaanka hal sano hadda hal sano jirsatay wax badan baa la qabtay dhanka xuquuqul insaanka
sidoo kale waxa wax laga qabtay arrimaha nabadgelyada siiba aan dhibaatadii gaamutay muddo badan soo jirtay ee u dhaxaysay labada deegaan ee Oromada iyo Soomaalida dhismiye xukuumad ee dhalinyaro wax bartay oo heerarka waxbarashadooda aad u sareeyay oo guddida fulin golaha dhexe iyo maamulka degmooyinka gobolada lagu soo xilay waa wax aad xukuumadan ugu bogaadinayna koo waxa ka atayinta waxbarashada mayna sad ogtiin ba hadda qor waxbarashada mayna tayaysnayn laakiin ee gacaad iyo aad bay u tayaysan tahay boqolkiiba boqol baa la oran karaa way tayaysan tahay halka in laga sii wadana waan maartay waan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo sida kale ganacsiga xorta iyadana waa ka garan kartaa dadku si xor ah ayay u ganacsadaan oo marka horeba dee xorratul qowl baa lagu bilaabay dowladda sanadkii hadda tegay waxay noo qabatay waxyaalo badan waxaasoo ka mid ah mashaariic fara badan bay oofiyeen waxaa kaloo noo qabatay waxyaalo badan oo hadda dee aana sooba koobi karin waxa la taaban kara oo wax ka qabatay waa ta koobaad horta waa xorratul qowlka nabadgelyada dadka nabadaynta darisyada waxyaalo badan bay qabatay xorratul qowlka iyada waxa weeye si fiican bay uga qabatay waxa weeye qofku siduu doono u hadlayaa wuxuu arkuu sheegayaa isagoo cidna ka cabsanaynin iyuu meeshuu rabuu sheegayaa sanadka hadda xukuumaddu jirtay waxyaalo fara badan baa qabsoomay waxyaalaha mayna qabsoomin xukuumaddu waxay qabatay waan sheegaynaa waxaana qabanin waan sheegaynaa xukuumaddu horta wax weeyaan in aan maanta dalalka soo istaago aan dhaho waxay qabateen waan sheegaynaa waxayna qabanin waan sheegaynaa taa laftigeed waa waxqabad oo hadda ka hor waxay xukuumaddu aana qaban maana waa sheegi karin xukuumaddu waxay qabatay horta waxaa ka mid a aan ku ammaanina sida fiican ugu ammaanino ganacsigii macnaha ma taqaanaa monobliga hal shaqsi iska isticmaalayay yaa horta totali meesha ka baxay oo ganacsi la wada leeyahay oo qof walba macnaha ma taqaanaa wuxuu haysto oo isticmaalayaa la isticmaalaa hadda ka hor ma dhici karin in macnaha ma taqaanaa cid walba ay waxa doonto ay meeshii keensato oo cid walba macnaha ma taqaanaa waxa haysato ay gadato oy sideeda si hore u isticmaasho mayna dhici karin taas xukuumaddu ay ku ammaanan tahay tan kale xorriyatul qowlka iyo nidaamkan macnaha ma taqaanaa qof walba uu isagoo cabsi waddanka ku cararay intuu yimiday uu reerkoodii la damashaadayo uu la cidayo uu la raaxaysanayo uu la joogayo taasina macnaha xukuumaddu way aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay waxaa lagu xusuusan karaa sanadkii dhammaaday xukuumadda lambar kow nabadgelyada qaaliga ah ee nin alla ninkii waxgarada inuu damiirle uunan iloobaynin taasoo ah nabadgelyadantada adduunyada aakhariya adduunka aakharana cadaab yeeshanaa jirta adduunkana nabadgelyjannadii cadaab ku way jirtaa taasoo ah jannada adduunku waa nabadgelyo nabadgelyadan sikiirya kabiir uu ku naaloonayo wax la iloobi kara aan ahayn ayaanu helay oo ah xorriyatu qowl dee fursad qaali oo nin waliba si alla siduu doono hadday ganacsi tahay hadday xaaladiisa tahay danihiisa khaaska oo dhan uu qabsanayo waxaa kaloo iyadana lagu xasuusan karaa xukuumaddantada deegaanka ah dal iyo dibadba dadweynihii inay isku xidhay oo gamcaha la ishaysto sikiir iyo kibiirba oo dharaar iyo habeen boorsada inay isweydaaranaysaba ood moodo waddankiiba inuu soo camirmo dadkii waddanka ka quustay oo dhan ba ay soo noqdeen wafdi iskugu jiray heer deegaan iyo heer gobol oo baryahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada gobollada jarar iyo doolo ayaa kulamo la qaatay shacabka tuulooyinkaasi sida warbixintan uu inoogu sheegay wariyahayga cabdicasiis bile wafdiga uu hogaaminayay la taliya madaxweynaha dhanka amniga mudane badel xiise oo socdaalkiisa ku weynaya mas-uuliyiin heer deegaana iyo guddoomiyaasha gobollada doolo iyo jarada ayna ugu korgelayeen baahiyaha bulshada ku dhaqan goobaha ay socdaalka ku marayeen ayaa intii ay socdaalkooda ku jireen waxa ay kulamo la qaateen shacabka qaybihiisa kala duwan iyagoona uga jawaabay baahiyaha ay sheegteen bulshadu intii lagu guda jiray kulamadaasi ilaahay baa mahadleh alxamdulilah haddii dowladdu nagu soo guurtay waa u mahadcelinayna oo noo timi oo facaayiladayada iyo cabashooyinka iyaga iyo waxyaalaha aanu dareensannahay inay waxaysan yihiin ay noogu timi oo naga warqaadayso madaxweynena u geynayso madaxweynena cid noo soo diray alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxbarasho ma jirto aqalaa la dhisdhisay waxaa laga yaabaa shan boqol oo arday in nin qura macalin saagtaago mushaaraysuna ay diiqashaa laga yaabaa caafimaad ma jiro waagii beryaba halkaa qofka laga qaado ama warreer baa loola cararaa ama danood baa loola cararaa waana ceelka intaan lagaad aragtaan waxaan ka cabanaynaa waxa weeye adeegii bulshada oo dhan waxba kama hayno marka waxa ugu muhiimsan waxa weyaan kaabayaasha asaasiga ah bulshadu intay macnaha qabaleyo kala duwan intay noqoto midba meel laga qodqoday midba meel laga qodo deegaan cusub oo aan isu imaanin waxaa ka fiican hal goob inay dadkeena macnaha intay ku urursan yihiin inaan iskuulkii loo sameeyo caafimaadkii loo sameeyo biyihii loo sameeyo structurekii macnaha dowlad hoose loo sameeyo nidaam macnaha system oo dowladeed oo dhismaya oo dhammaystiran uu halkaas ka jiro markaasaa macnaha ayaa proposaalka la gelin lahaa ama maamul magaalaha la dhaho ama degmaha la yidhaahdeen
مركز معناها مركز تاسع معناها يا أوبا هالمركز عن ليه هاي وحبا هي كم قلنا معناها دولد معناها وكسرنا معناها أنا وجد بينه إنه لانه أنت هسه إسكول بقى كم قلنا تذكر شو ذا أنت على إجهال كاس يكون نوليين ببلش ما أنت بدل معناها وحلو صلا يا مركز هذا هل هي السنتر مركز السمعين يو كوفريج كأو صرف جرينا يكون حرام تايو هي السنتر مركز ملا وحنا وحليش أنا أتمنى كنا نروح وأنا أذيع يو هالك أكون نول برالي هذي لكن تذكر لك خلاص فرديو أو حد رومانها بعد كده تذكر إنتو خلا دقيني هاي وطبعا طبعا روح هاي طبعا قويس مال دقين تاي طبعا قويس دقين هل هي السنتر لو خسارة ما هي أكتر ذلك ما تسيو وحاول مثل ما كنا نتارجت كأنه معناها النقطة أنت إنه معناها كلهم دقامين عصب يمال عصب بعد كده أو خلاف كذا شيء نقول لهين إنه لو أنت بدل حيو خسارة هل سنتر وأوله أو لوط لما يستري كارو أقف كي أوبا هنا إنه لش وضع إنه أوبا هنا هاي كابيار كلام أوبا هنا هاي وحاول فربنا بنا أوبا هنا بركة عبشة ده نسيب جود أهو ولا دهنا arimaha adeega waan ognahay adeeg guuliita gaar ahaan jiidan guuliita waayo halkan center umbay wax ka dhisan yihiin magaalooyinkeena wixii jiraan oo amirno aanu dad iswada haystaan noqono oo ah inaannu magaalooyinka waaweynayno oo isku xidnaano oo degno oo inagu deegaameen isasiino dhul isasiino oo amirno deetana maxaa fududaanaya si la sheegay adeega idin fududaanaya wax laali wax adeega u baahan tihiin ayaa idin fududaanaya waa helaysaan intaasi kadib waxa ay wafdigeen ay gaareen centerka gaxan dhaal oo ka tirsan degmada Galadiyo gobolka Doolo oo mas'uuliyiinta markii ay halkaasii gaareen ay si direen ugu soo dhaweeyeen shacabka ku dhaqan deegaanadaasi oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dib u dejin hore ugu sameysay waxaana soo dhaweeyntaasi kadib ay wafdigeen booqdeen goobaha ay ka socotay mashaariic ah oo marmiyo oo laga wado centerkaasi gaxan dhaal isla markaasina ay hirgelintiisa ka wada qayb qaateen shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu kuwaas oo isugu jira adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha وهاجاك داوديال هذي إنه إنت هسيك كجسو قدومنا ورا روحان الدين كاي إنه يدعان كاي إنه يجنا ورا روحان الدين كاي إنه ذلك دب ديسا حكومة دوادن كي يمن أي شكتي إن عدم دو أي جلنا مجال ده حب تاه عدن محمد إبراهيم روشكا أي وربحنتن إنه جو الرمية كدب الكي عدم ده ميلتري وادن كي يمن أي قبتين مجال ده استراتيجية حسن شبار عيا وحات الوصو الرمية من عيدة مضاعة دولدة تاكتا دلن يودة كاسية من اي اروقان سن دون اي مقارد حيبتا كل شيء عدن الكاسيو عيدة مضاعة دولدة ودا كاسية من اي مانتا قل كيدا باي دقال لادقا اي كل قلين عوبا حوتي تي يقو تاقرد كيلا حكومة تهران ودا كاسي ايران تاسو كنتي ين حكومة تاقرد كايسة دولدة بغرتو دا سعودي عربية اي شاقتو ان دقال داسي اي قول وحقو لكي قادي وحنا السلاسي اللي قاسو اكتي وزير كورفا فنتي ودا كيمن وهو الرميين ورفيديا من العالم كا وحنا هاتن وراكا كيما يمدل هذا عدن الحيب تقول على إيسا إشيغيان يعني يلقي دمدا ودا كاسي خسارو حوق لدي يجب نعم لتريقا هو كيستين حوق حوتيتا أيوب سيدا بلوغا سوهو جيدا حكومة دامد حوينو عبد الرب والمسور كواسو سوين نقو حوبنا مغالا دا عدن وحنا وزير كورفا فنتي ودا كاسي من وكوت المامي قوشا إيدا مدى ملتريقا ودا كيمن أي كجارين مغالا دا عدن إن أيتاي طلاب هوري اللوقاتي لما كانت دولد ودك يمن يا أقوب باغذي الشعب كو دقن مغالا دا عدن إناني كو دقاقين وحار قدشا تاسو دولد دعيت الماتي إن عدي نبه رأي كقالي دونتو طلاب آدو عدك وحنا قوشا يشيك تحكومة دعي من إيسا كدمركي حوتين تو أي شيئين إنت راسين كم دعي دمضا من لتريق ودك يمن أي كدرين دولد كمغالا دا عدن تاسو دولد يمن ay ku tilmaatay waraasada raad toona lahayd dowladda wadanka Yemen iyo xoogaa hawtiinta ayaa iyagu waxa wadankaasi ay ku loolamayaan awoodda dalkaasi kuwaas oo ku kala tirsan wadamada Saudi Arabia iyo dowladda wadanka Iran xubintii xogwaranka ciyaaraha iyo wariyahayaga Axmed Shugrina aynu wada daawano kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la dhibtoonaysa dhaawacyo dhowra oo soo gaaray qaar ka mid ah ciyaartoyadeeda muhiimka ah waxaana haatan dhaawacyada Los Blancos ku beeray ciyaaryahanka Isco Alcantara ciyaaryahanka Isco ayaa la maqnaanaya dhaawac dhanka muruqa waxa uuna ka mid noqday shan ciyaaryahan oo muhiim ah oo macallin Zidane kaga maqan dhaawacyo kadib markii tijaabooyin lagu sameeyay Isco isla markaana uu maray xarunta caafimaadka Real Madrid ayaa lagu xaqiijiyay inuu laacibku la dhibtoonayo dhaawac muruqa
اسلامر كانو باهن يهينو سيوة توسو كبس شديسا شقالها عافمات كوحدة ريال مدريد ايا هرويقو والوسنا حدقها داواعيه دوغا مقان كوحدة كوباد اسكا اياكو بيريلي اسكا داواعيه دا كوحدة لوس بلاغو السوغو نقضي عياري هنكي شناد داواعكا مقان ناديقا كدب ادوانها ساد ماركو اساس يو رودريقر يولي منا تيميس رودريقز وحاو اسكو باهنان دونا انو قرومدو كوسيغو اوغو يران ستح اسبوسو اوغو سو كبسدو وحاو نوصو لابن كرا كدب عيارا اهير عالمي اه سيدا سيدر تي وقتيغا سو كبس شديسا لاعبكا اياسيق دونا كل ما ادو بدنو كوحديسا اياري هنكا انتر ميلان تيو مارا اياسي رسمي اوغو بيري كوحدة كدسان دل كروشكا اساسكو مسكوك كدب مركو اوسي رسمي اوغو تيغي كوحدة انتر ميلانو تيو مارا ايا لوس بلاغو سوغو بيري هشيس هل حل عيارا داو اما هاو قيارو هايستان انا يوسي دي دي تون مليان او يورو كو يبسدان عياري هنكان كدب مركو عياري هنكان يكو بيري كوحدة لوس بلاغو سايا وحا وشيغي انو ادوغو فراسايا انو كو بيري كوحدة اسلام مركاس نو بلابي دونو عياري دا كوحدة وانوغ هاين اي تاني تاي كوحوين وحا اينا لسحيح دان حدق يمغ على ايو ولي منا عيار تايا خبرد لي وحان ويدي فرنانديس ايو ولي منا ايدر وحكو سابسان مسكو كدب مركي انكو وضع عيار نحول كا قران كا بورتقال وان لا تشد ايدر كوخور انتا انا اللي ايبين وحا او اي شيغي انا هاين كوحو ناكسن او له تاوي عتيبا سيدو كلا وحا عتيبا كا غيب غالي دا كوب كا تامبيس لي كا اي عيار ايان نصارا ايا عياري هنك سبورتنجي كا غسو يبسات اي افرتان اي شن مليان او يورو اي كاسي ساي ادي جيسا كالي يهال بيل كدب مركي او عياري هنك نكا عاوي اي حول كا قران كي سا بورتقال اي كو قوليستان تارتان كا يورو لابا دا كون اي اللي حي طبان كا سيكستابها اتي اللي حي لات سنة تير كان اي كالي يسفتي لحوان اي ساقال كولان ترتمد رسمي غا ساداح اللي عياري دو كسوغنا كوحدة انتر ميلان اساقو دالي اي افر غول سيدو كالي عياري هنك نايا حل عياريت كي لابا دا كون اي تطبية طبان كي لابا دا كون اي سيدو دي طبان كي قايبتي لابا دا اي هوريال كبرم لي كسوغاتي كوحدة وستيهام waa taayda wadayaal waxa intaas inoogu eeg war waxaan idin ka haynay deegaanka iyo dalka dibadiisa oo si toos ah idin la socodsiinaysay anigu ah Faysa Cabdullaahi warkan warka xigeenta inuu ku kulmi doono sida ayaa salaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh